السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودو كانال كافي فور سمي ما انتو حاربا ان اذن لو داقو قصة دب اهود عدي سنة كلا وضاكم طواني سقالك ان قصة دان وحي كود عدي قبر طواني تدبا سنة جرعة او ليرا هدو دو ايلي جولد ان ايلي جولد وحي اهد قبر ير او ماركتي سنة كلا وضاكم طواني سقالك وحي ديگان ايسي اسكول كدوكسي سراء اي ديگان ايسي وليبا مركز وحي ربتي اني ماركتي اسكول كمركي دم ايسو اي جامعات اي مارك waxaas ay raadiso gabar waxay iska ahayd hami badan rabta waxyaabo badan inay sameeyso waxay aad u jecleed inay ma aragtay fardaha iyo waxaas ma aragtay ay fuusho sidoo kale ay dabaalato gabar waxay ahayd qoyskeedu ay korriimo wanaagsan u sameeyaan sidoo kale asxaab wanaagsan leh iskuulka markii la joogana yacni dadka ka qosleyso sidoo kale ma arag dadka si wanaagsan ula dhaqanta sanadka 2019ka horeentiis bisha January ayay waxay saaxiib la noqotay mise xiriir jacayl la samaysay weel la yiraahdo Thomas Griffith. Thomas wuxuu ahaa asaguna qof iska degan ayuu ahaa iska aamusan qof wuxuu ahaa markuu bulshada ku dhex jiray yacni aan war badnayn sidoo kale iskuulka waxyaabo wanaagsan ka sameeyo ardada ugu firfircoon ayuu ma aragtay ku jiro laakiin sidaas ay dhacday markii loo soo dhawaa bishii May markii la soo gaaray wax ay Eli go'aansatay inay ma aragtay xiriirkan ay wiilkan kala dhexeeyo iska soo afjarto sababtoo ah Eli waxay markaas diyaarinaysay examkii ugu dambeeyay ee dugsiga sare waxay rabtaa markaa inay waxbarashadeeda ay diirad saarto sidoo kale dhibco wanaagsan ay hesho maadaama ayadu ay waqti badan la qaadatay Thomas waxay ku tiri marka meeshaan aan ku soo afjarno waqtigeena ugu badan annaga isku dhimina aan ma aragtay waxbarashadeena ku kala mashquulno ayay ku tiri laakiin se Thomas warkaas muusan ka helin mana uusan la dhaadhicin Thomas waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo gabadha aan isla joogno oo waa uu baryay sida gabadha asxaabteedu ay sheegeen wuxuu ku dhahayay maya waan faraxsanahay dad isku wanaagsanaanahay dad nolol fiican naga dhexaysa ayaan ahay Eli waxa ay sheegtay sababaha ugu badnaa oo ay ma aragtay uga tagaysay wiilkan kaliya ma ahayn inay deerad saarto waxbarashadeeda laakiinse waxa uu ku soo qaaday sheekooyin guur iyo caruur ku saabsan sidaas darteed maadaama ayadu 17 jir ay tahay asaguna 18 jir uu yahay waxa iska go'aansatay inay ka fogaato guur markaas aysan rabin oo ay ahayd gabar waxbarasho u socota mise gabar ma aragtay hamiya kale la mise markaas aysan rabin caruur iyo waxaas inay yeelato laakiinse asagu waxa uu ma aragtay mar walba u heelanaa inuu guursado mise caruur inuu yeesho sheekooyinkaasna ayuu mar walba uga sheekeyn jiray waana sheekooyinka kalifaba inay ayadu ma aragtay ee xiriirkan dhammaysa inay dalbato sidaas darteed maalin maalmaha ka mid ah May 1-deeda mise 2-deeda ayay Eli waxa ay tiray ma aragtay xiriirkan halkaas ayaan ku soo dhamaynaa mar dambana waxba nagama dhexeeyaan bisha May 3-deeda marka ahayd subax hore ayuu ma aragtay Thomas waxa uu imaaday guriga Eli agteeda waliba markaas waxa uu galay basketi baska wuxuu arkay inay kaamira ku xiranta laakiinse wuu ka baxay gurigii ayuu u laabtay gurigiisa markuu u laabtay dharkii wuu iska soo bedelay dhar wuxuu soo xirtay hoodie ah oo wuxuu soo xirtay dhar madow ah ayuu soo xirtay koofiyad iyo waxaas leh kadib hooyadiis gaarigeeda ayuu soo qaatay kadibna waxa uu imaaday guriga Eli ayuu imaaday Eli markaas ayuu dilay laakiinse Eli hooyadeed iyo aabaheed way maqnaayeen aabihii ayaa guriga wuxuu imaaday mar adigu 9 galabnimo ee u dhowda mise 3 galabnimo wuxuu arkay gabadhiisa oo jikada jiifto wuxuu ku fikiray aabuhu inay gabadhu dhulka ku dhacday markaas qaad ayuu maagay wuu qaadi waayay kadib wuxuu arkay dhiig dhulka daadanaya kadib ambalaasta ayuu u wacay iyo gabadhu hooyadeed ayuu u wacay ambalaasta gabadhu way qaadeen markaas meed ayay baheedbo laakiinse waxa ay sheegeen qolyihii baaraya 13 yacni midi inay ku taal oo dhuunta ayuu wuxuu ma aragtay ka geliyay 13 jeer ma aragtay ayuu dhuunta ka galshay markii dambana mididii wuu dhaqa gacmihiisa wuu ka dhaqay ayada ayuu u dhiibay wuxuu matalaba inay ayadu isdasho camal kadib asaga wuu fikiray guriga wuxuu aaday saaxiibkiis ayuu aaday laakiin booliska intuu wax baaraya dadka dariska waxay sheegaan in qof noocaasa oo guriga soo galay asagiina markii dambe waa loo tagay nabar ayaa wajiga uga yaala kaasoo muujinay marka ma aragtay uu gabadha islahaa dil inay ayaduna isku dayday inay iska celiso xagatima ay ku dhigtay asagoo dhowr jeer uu diiday inuu dilo oo uu kale wuxuu yiri maanan dilin laakiinse markii dambe wuu aqbalay inuu dilay laakiin wuxuu yiri waxa
aan sameynayay maanan ogeyn, qaabka aan u dilana maanan ogeyn, wax kontrola maanan lahayn, ayuu yiri. Oo si aan waxaan u sameeyay anigu maanaba ogeyn, anoo midida dhowr jeer galgalshay ayaan arkay. Kadib dadku waxay isweydiiyeen wiilkan waxa ku kallifay, waxa uu sameynayay. Horta waxaa la ogaaday inuu aabbihiis isbitaal ku jiro, aabbihiis kansar qabay, awoogiisna marar ka hor u dhintay. Laakiin waxyaabahaasu ma aha yacni waxyaabo sabab u noqonaya dhibaatooyinkaas haysta inuu gabadha dilo. Sababta ugu badan marka ayaa waxa ahayd inay gabadhaanu ka diiday yacni inay saaxiib u noqoto oo xiriirka ay la soo wado. Sidaas darteed isaguna waxa uu quuri waa inay gabadhaanu saaxiib la ahayn mise xiriir la ahayn ay magaalada dhinac ka marto. Sidaas darteed 3 May 2019 ayuu maaragtay gabadhaasi xun u dilay, gabadhiina meeshaas ay iskaga dhimatay. Isagiina kadib waxaa lagu xukumay 12 sano xarig ayaa lagu xukumay. Laakiin qoyska gabadha dhala waxay dhahayeen sidee qof anaga dhibkaasoo dhan nagu nooleysiyay, qof anaga farxaddeena naga qaatay 12 sano oo xariga bisidee maaragtay loogu xukumay. Oo waxaa laga yaabaa 2030 meelahaas in lasoo daayo waxay ka walwalsan yihiin 2030 hadii lasoo daayo waxyaabaha uu samayn lahaa. Asxaabtiisa ayaga dhan yacna waxay ka walwalayaan sida uu ula dhaqmi lahaa iyo waxa uu la imaan lahaa markaas. Marka sheekadan laga soo tago, anaga runtii dhulkeena sheekooyinkan oo kale way ka dhacdaa oo waan aragnaa nin xaaskiisa dila mise xaas ninkeeda dila waan aragnaa. Mararka qaar markuu ninku gabadha la guursado mise amaba uu gabadhan ku arko wax maseera in labada qof kamida uu dulgeysta waa aragnaa. Laakiin sababta ugu weyn sheekadan aan idinla wadaagay ayaa waxa ay tahay mise casharada sheekadan ku jiro oo aan rabo inaan idin sheega ayaa waxay tahay waa xaqiiq qof kastoo naga mida inuu qof jeclaanayo mise la jeclaanayo, waa xaqiiq qof kastoo laga midana inuu qof ka tagaya mise asaga laga tagaa. Laakiin marka xaaladu marka saasoo kale imaato, marka adiga lagaa tago, in aadan dhihin sabab la iiga tagay, in aadan dhihin ma aragtay qofkan muxuu iiga tagay, qof wanaagsana ahay, qof ana iga wanaagsan mahelaa, in aadan dhihin. Sababta waxaa laga yaabaa qofkan kaa tagayo sababaa ku kalifaa inuu kaa tago, laakiin marka uu ku yiraa waan kaa tagaa, inaadan ku sii daba dhagin mise aadan isku dayn inaad asaga dhibaatayso mise adigu naftaada aad dhibaatayso. Yacni inaad aqbasho in lagaa tagi karo, inuu qof ku necbaa karo, qofna ma aragtay uu kaa fogaan karo, yacni inaad taas horta aqbasho. Sababtoo ah qof dhammaystiran ma tihid. Haddaad adigu isku aragto inaad qof wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa qofkan wax uu kaaga tagayo inuu kugu arkay, taasina micnaheeda maalina yacni adigu qof xun aad tahay. Midda kale, adigu qof haddaad ka tagayso yacni inaad isku daydo qofkan inaad sababo aad uga tagayso aad u sheegto sababa cad aad ula imaatay. Yani sababta qofkan haddaad iska tagto waxaa laga yaabaa inuu dhib ku geystaa, laga yaabaa sida wiilkan uu sameeyay iyo sida kumanaan qofood ay sameeyeen. Kan mid kan aan rabo inaan idinla wadaago ayaa waxay tahay, aan idin sheego wax kasta ha dhacaan, qofkan hadduu rabo ha kaa tago, siduu rabo ha kuula dhaqmo, laakiinse labada qof ha isku dayin inaad ku samayso. Weliga qofna sharaftiisa ha ka qaadanin, sidoo kale nafsadiisa ha ka qaadan. Yacni qofka bilaadanka haddaad sharafta uga cayaarto wuu noolaan, laakiin asoo waalan oo maskax lahayn ayuu noolaana, asoo yacni adduunka sharaf xumo ku nool ayuu noolaana, taasina waa dhibaato. Haddaad qofka dishana waaba disha oo qofkaas mar dambe maba soo noolaa, fursad kale adduunka uma helaa. Sidaas darteed inaad qof sharafta uga ciyaartid mase nafta aad ka qaadato weligaaba ha isku dayin. Wax walba aad samaynayso ilaaha ka magan galnay, laakiin wax kasta markaad samaynayso inaad kistoo ka fikirtid, kistoo aad isdejisid, yacni inaad isku daydid. Midda kale, yacni karti waxaa ah inaad qofkii oo cadow u aragto mase shalay kaa tagay mase shalay ku xumey, inaad u ogolaato inuu adduunka dhinac uga noolaado isagoo sharaf qabo iyo isagoo naftiisa qaad. Yacni taasaa ay kartida ugu wanaagsan mise geesinimada ugu wanaagsan, inaad qofka xanaaq dartiis aad sharaftiis uga cayaarto mise xanaaq dartiis aad dhaawacdo ma ahan geesinimo, mana ahan karti. Yacni waa karti xumo meesha ugu dambeysa. Qofka bilaadinka waxyaabo badanoo samayn karaa jira oo ku ciil bixi karo marka ciil noocaas qabto. Weliga qofki kaa xanaajiyna ku ciil baxdo, yacni ha isku day. Sababto hadaa isku daydo qofkan qaladka kaa sameyna ku ciil baxdo, natiijo xuna ka dhalanaysa sida hadda wiilkan uu sameeyo kale. Yacni qof muusan ahayn hore wax usoo dila, qof hore dad usoo argagaxsho, qof laga filanayo muusan, haddana dilkan uu sameeyay kaliya waxaa keenaysa diidmadan gabadhan ee diida uu iskula cuntami waayo. Qabkiisa ka sarreeya inaan gabadhaana diido, haddana si kadisahay ku eed, yacni kadisku mar walba dhibaato wuu keeni karaa. Qofkan bini aadamka qalbigiisa buu dhaawici karaa,
أفكان بلا آدم كان في إلا أن كسر توبين وكوكا لا فكرة مرك كذس كنا يعني وحفة عن ما أنا قف سكذس أكتر هذا هران كاتجا أنا قف سكذس أكتر هذا إن سدا سترت طويل كان أسقف ونعكسنا يقف ساس أيوه وح عن سمي وح كان أنا وح أيتاي كلية إن ديد ما دقف كان أي ديدي كلية قب كيس أي حاجة سرة مرك هذا وحيا واسو كلا ودع عيان أنا قف كاتجا مس هذا أت كتجيسد سدا شو شيء مرك كتجيسد أنا سوى أنا أسوق ده إذا قف كان هنا أو قلع ست مركة هدا لقعدت جاياني هنا أو قلعت إن لقعدت جي كرو إن إيه نفتا ده في هانت قف لقعدت جي كرا لون إيمان كرو إن إيه دتك في هانت وح إيمان يا تجاين إن إيه دتك في هانت مركة ساس أيان شيء كذا إذا كله وداجي وهرجينا لمنتنا إن إيه نلكن نبض كلام معركة بلادن ككلا عن كان نبض كلام تدوي جيران حتى مرك قار مرك لقته وانا اصحاب ولا يا مرك قار وارد بيستا مرك قار يا مرك كهلا ين حرر هذا دادو حاجرة هبارة ان دتك كتجاية دتك كتجاية هبارة سداس درت انا هذا اسكت دين انا هبارتي هدو هدو عين هدارب لكن ها هبارين بو هدو قف كاتو ها هبارين ان او قلا قف كازين ان نلاش في سكون ولا هذا اديقون هبارين اديقون شرفت او عيارين اديقون داوعين اديقين اديقون اس داوعين ان اللبذين السكة لما دح بانان ان او لاتان تاسا ايه كارتيدا تاسا ان اي كل ديري كلينا مارك انتاس ايه رومانتين ايدن لو داقي وكما تسنتا ايه داوش هذا مقالك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.